Soomaaliland ayaa qaadaysa talaabo lama filaan ah oo ay ku soo afjareyso dhaqdhaqaaqyada wadanka Soomaaliya. Waxaa heshiis kale oo diblomaasiyiinta Muqdisho aan fariir geliye oo saddex geesoodii uu ka dhici doona. Wadanka Imaaraadka Carabta oo markan laga qorsheynayo talaabooyin lagu taageerayo heshiiska taariikhiga ah ee Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray. Dhacdooyinka diblomaasiyadeed iyo siyaasadda daaha dabadiisa door noocay ah ayay Soomaaliland ka qaadanaysaa. Maxay tahay se talaabada saddex geesoodka ah ee waqtigan xaadirka ah daawaha u saaran? Warbixinteennana ayaynu ku falanqeynaynaa. Albaabkii ugu horreeyay ee Soomaaliland u furma oo muran siyaasadeed oo xoogan dhaliyay ayaa ah markii ay doontay shirkadda DB World inay maal gashato dekedda birbira hase yeeshee Soomaaliya ay sidan oo kale isu hortaagtay. Heshiiskaasi oo dadka reer Soomaaliland ay waqtigan xaadirka ah mirihiisa guranayaan una aayeen, iyo sida oo kale dekedda birbira ah oo noqotay mid hogaamisa dekedaha dhiggeeda ah ee ku yaalla Bariga Afrika, ayay noqdeen faa'iidooyinkii ay ka gaadhay Soomaaliland albaabkii maalgashi ee wadanka Imaaraadka Carabta uga furmay. Imaaraadka oo ah saaxiibada dhow ee Soomaaliland waqtigan xaadirka ana ku garab taagan heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen, ayaa waxaa la qorsheynayaa inay Soomaaliland iyo Itoobiya halkaasi ku wada galaan heshiis saddex geesood ah oo Imaaraadkuna uu qayb ka yahay, kaasi oo lagu difaacayo danaha saddexda dhinac iyo sida oo kale heshiisyada iskaashiga ah ee ka dhexeeya, oo ay cadowga koowaad u yihiin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arrimiya iyo dowladda Soomaaliya. Waqtigan xaadirkaana waa caqabadda keliya ee hortaagan horumarka iyo nolosha shacabka reer Soomaaliland ee laga arrinsanayo. Soomaalilandna ay u samaysanayso xulufo diblomaasiyadeed oo xoog weyn, taasi oo ka caabin karta cadaadisyada xulufada Soomaaliya ay wadato ee Jabuuti ay calanka u sido. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaana tallaabooyinkaasi iyo horumarinteeda ay ka wada socdeen Soomaaliland iyadoo oo la filayo dhowaan inay madaxda ugu sarreysa Soomaaliland, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabtu ku wada galaan heshiis saddex geesooda isla wadankaasi. Heshiiskan oo markii hore la doonayay in magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland lagu galo ayaa waqtigan xaadirka ah laga bedelay, kadib markii carqaladayn dhinaca hawada ah ay Soomaaliya samaysay, taasi oo ay ahayd awoodda keliya ee ay haysato. Hase yeeshee diblomaasiyadii kale ee ay isku hortaagi lahayd heshiisyada ganacsi iyo maalgashi ee Soomaaliland iyo adduunka kale ay wada galaan, ayaa waqtigan hadda la joogo madaxda Muqdisho si cad ugu fashilantay iyaga oo awooddooda iyo xaalkooda uu ku dambeeyey. Inay qalalaase iyo buuq ku difaacaan aragtidooda markii ay waayeen qodobo taban oo ay hordhigaan adduunyada. Heshiiska Soomaaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta maxaa faa'iido ugu jirta saddexda dhinac? Si taban marka xeeldheerayaasha siyaasaddu ay u falanqeeyeen arrintaasi, ayaa waxa ay ku gaari karaan guulo wax ku ool ah oo ay iskaga difaacaan cid kasta oo ka soo horjeeda aragtiyahooda iyo danahooda saddexda dhinac. Bagcadda ay Soomaaliland ku taallo oo muhiima iyo Soomaaliya oo ka samrila caalamka oo waqtigan ugu jira saf ayaa keentay xiisadda siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeysay iyo toddobaadada sanadkan ugu horreeyay cirka isku shareertay ee ay ku kala jiidanayaan Itoobiya iyo sida oo kale Soomaaliya Soomaaliland, iyadoo sidaa tahay cidda keliya ee go'aamin karta ayaa ah madaxda Soomaaliland iyo shacabka, kuwaasi oo iska kaashanaya horumarkooda iyo jiritaankooda qarannimo ee 72 sannadood ee ugu dambeysay ay ku raadinayeen ictiraaf caalami ah. Tani oo ay Muqdisho ku ahayd laf dhuungashay iyada oo rabitaanka shacabka Soomaaliland ay markii hore ugu tageen haatana madax banaanidoodii kagala noqdeen. Hase yeeshee waqtigan xaadirka ah ayaa waxaa isku dayayaan mas-uuliyiinta xukuumadda Muqdisho u arrimiya inay awood ku muuqoniyaan heshiiska taariikhiga ah ee dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray, kaasi oo labada dhinac ay u arkaan dan weyn inay ugu jirto. Waana sababta faa'iidada weyni ugu jirto xulufada siyaasadeed ee ay Soomaaliland samayn doonto toddobaadada fooda inagu soo haya.